السلام عليكم داوديال meel kasta aad joogtiinba waan idin salaamay sheekadan magaceedu waxa la dhahaa gafragad iyo godob haween sheekadu waxay ku saabsan tahay waa gabar maseertay kadibna ninkeeda gubtay waxayna ku bilaabanaysaa waxay urdadii ka soo toostay iyada oo dhex maquuranayso riya aad u cabsi badan waxayna aragtay iyada oo goob fagaara ah la soo taagay lana doonayo in lagu fuliyo xukun qasqaas ah malaha waxay ahaan lahayd ilbiriqsiyadii ugu dambeeyay nolosheeda haddii aysan indhaha kala qaadi lahayn inta acuudu bilaysatay oo shaydaanka iska naartay ayay si taxaddar leh u soo fadhiisatay qolka mugdiga badan ee haddana aadka cariirigu u ah si tartiib ah iyadoo gacmaha ku raadinaysa meel ay fadhiisato ayay derbi ku sandeecsatay iftiin aad u yar oo qolka ay ku jirta ka soo gelayo duleel aad moodo cirbad duleelkeed waa meel albaabka wax yar ka korayso waa meesha keliya ee aan indhaheeda ka jeesanayn wax yar kadib waxaa maxaabiistii laga wada qaaday oodda waa xilligii ay qadada cuni jireen waxayna xabsiga dhexdiisa ka galeen safaf dhaadheer waa maalinkeedii saddexaad ee ay xabsiga ku jirto welina nolosha xabsiga waxba kalama qabsan markii ay ku soo laabatay qolkii yaraa ee xabsiga ayaa loo sheegay in uu jiro qof soo booqday oo raba in uu la hadlo waa la soo waday waxaana la keenay meel ay ku taalo daaqad aad u yar oo maxaabiis badan oo dumar ah fayl ugu jiraan qofba mar ayaa la wacayaa wuxuuna haystaa wax ka yar 10 daqiiqo si uu qofka xabsiga ku soo booqday uu ula kulmo waxa ay ka fikiraysaa cidda ay noqon doonto qofka xabsiga ku soo booqday Maryamo Jaamac markii la wacay oo ay daaqadii istaagtay ayay waxay aragtay in ay tahay qofka soo booqday ayaan xirsi ayaan waa gabar ay saaxiibo ahaayeen Maryan dirisna ay ahaayeen mana aysan haysanin waqti badan oo ay isku wareystaan sidaas darteed waxa hadalkii bilaabay ayaan iyada oo dhinacyada iska fiirinaysa waxay hadalkii ku bilowday maxaa kugu kalifay in aad waxaan oo dhan samayso Maryan oo aan wax jawaab ah bixin ayaa waxa ka soo haray indha ay ilini buuxisay iyo waji muruga ka muuqato ayaan waxay sii wadatay hadalkeedii iyada oo leh dadka xaafadda oo dhan way yaaban yihiin waxa laga wada sheekaysanayaa waa hadalkaaga iyo akhbaartaada iyo waxa aad samaysay isla markii Maryan inta daaqadii u soo dhawaatay ayay waxay ku tiri waa sidee xaaladda Axmed hadda siduu u yaalaa caafimaadkiisa ka waran ayay ku tiri Maryan gadaasheeda waxaa ka baxay bulxan iyo sawaxan iyo buuq iyo hadallo taagtaag ah oo aan xushmad lahayn waxaana qaylinayo maxaabiis badan oo gadaasheeda fayl ugu jiro ayaan waxay kala furtay boorso ay garabka ku sidatay waxayna ka soo bixisay baqshadiina waxay siisay Maryan waxayna ku tiri warqadan waxa soo qoray Axmed wuxuuna u soo qoray ciidanka ku soo xiray iyo maxkamadda biri subax lagu soo taagi doono ee akhriso hadda adiga ayaan ku keenay haddana nabadgelyo waan ka sii tagayaa ayaan ku tiri kadib ayaan way iska baxday Maryan waxay ku soo laabatay qolkeedii yaraa ee mugdiga ahaa Maryan waxa soo gashay rajo yar markii ay heshay warqadaas uu Axmed soo qoray waxayna ka welwelaysaa warqadan uu Axmed maxkamadda u soo qoray iyo waxa ku qoran waxay indhaha ku haysaa magaca ku dul qoran baqshada la siiyay farwaaweyn ayaa dusha sare looga qoray ka socoto Axmed Sheekh Cabdullaahi ku socoto cidda ay qusayso intii aysan baqshada kala furin ayay waxay si wanaagsan u fiirisay magaca Axmed waxayna dib u soo xasuusatay yaraanteedii iyo sidii ay Axmed iskula soo koreen waxay xasuusatay taariikhdeedii oo dhan iyada oo yar ayay aad uga heshay habdhaqankiisa xilligii dugsiga waxay ahaayeen kuwa isku cashar ah labadooda waxaana la dhihi karay halkaas ayuu ka unkaday xiriirka mugga weyn leh ee u xub siibtay in dhidibada loo aas-aaso guri iyo reer ay ku midaysan yihiin walow uusan Maryan aabaheed la jeclaysan in ay la aqal gasho Axmed oo dhalinyaro markaas ahaa haddana dhaqaale buuran aan gacanta ku haysanin haddana arrintu waxay ahayday mid ay ayada iska go'aansatay aabaha dhalay Maryan wuxuu ku yiri Axmed waa wiil dhalinyaro ah waxbana ma haysto kaamana caawin karo wax walba oo aad u baahato wax allaala waxaad u baahatana kama helaysid laakiin wax walba Maryan waxay ka doorbiday in ay guursato Axmed mar'um oo ay ayada iyo Axmed mar'un dadab galaan bilowgii hore ee gurkooda waxay la koobsadeen nolol adag duruuf haddii ay ahaan lahayd ama dhaqaale xumo waxaa soo baxday nin walba wixii uu qari jiray iyo dabeecadiisa dhabta ah waxaa xanuunsaday Maryan aabaheeda oo isbitaal la dhigay mana jirin wax hanti ah oo uu lahaa aad buu u sakaraaday mana jirin cid gargaar la garab taagneed waxaana u soo haray Axmed iyo Maryan oo iyaga naftirkooda xaalku ku xun yahay ugu dambeyntiina Maryan aabaheeda wuu geeriyooday wuxuuna u geeriyooday xanuunkii muddadan hayay oo uusan u helin daawadii ku habboonayd Maryan nolosheeda waxay soo martay maalmo kale mugdi ah waa markii ay xaamilo noqotay wuxuuna Ilaahay ugu deeqay in ay wiil ku curato Maryan oo mar walba qoyskeeda aad uga taxadari jirtay waxay ahayday marwo daacad u ah ninkeeda in ka badan inta ay nafteeda u duceyso ayay ninkeeda u duceyn jirtay waxa ayna ka fikiri jirtay qaab walba oo uu horumar ku gaari karo
waxayna guud ka saaran jirtay qalad walba iyo gaf walba oo labadooda ka dhex dhaco. kadib xaaladoodii qoys ahaaneed way iska soo hagaagtay. maalinba maalinta ku xigto Axmed wuxuu helayay shaqadii hore ka fiican. Axmed wuxuu bilaabay amaba uu galay maalmihii noloshiisa ugu fiicnaa. waxa uuna la shaqaystaa ganacsato dekedda ay alaabo uga soo degaan. waxa uuna iibsaday dhul uu milkiyadiisa asiga leeyahay, waa uuna dhistay wuxuuna dejiyey Maryan oo markaas u dhashay Axmed 3 wiil. Maryan waxay aaminsanayday farxadda qoyskeeda in ay dhammaystiran tahay, balse waxaa wax kasta isbedeleen markii ay Maryan maqashay hadal haynta xaafadda ku jirta oo ah in uu Axmed damacsan yahay in uu xaas labaad la guursado Maryan. filanwaaga iyo warkaasi kidiska ku noqday ayaa sababay in ay maskaxdeeda xamili weyso, waxayna habeenkii ugu horeysay ee ay Axmed aragto weydiisay hadalladaas waxa ka jiro. hadalladaas oo ay ka soo maqashay magaalada. asigoo dhoola cadeynaya ayuu wuxuu ku yiri ninka ragga ah waxaa u bannaan 4 xaas. hadalkaasna wuxuu si cad u ogeysiiyey Maryan damaca ku jira ninkeeda. waxayna isweydiisay maxaa dhacay oo uu ninkaaga kugu qanci la yahay. qasab miyaa markii ay ragga xoolo yar helaan in ay dumarka badsadaan? muxuu arrinkan kaala tashan waaye? maya, adiga horta yaa tahay naag 3 dhal ah ayaa tahay. haa sax, balse taas qalad ma ku leedahay? intaas iyo inka badan ayaa maalin kasta maskaxdeeda ku wareegsanayay Maryan. hadalkaana xaafadda ayuu aad ugu faafay. xaaladda oo halkaas maraysa ayaa Maryan waxaa ka xanuunsaday wiilkeedii curudka ahaa. maalmahaas Axmed wuxuu isku diyaarinayay in uu galo aroos cusub. guriga kama casheeyo oo waqti dambe ayuu imaadaa wuuna soo seexdaa. subaxdiina dhaqsi ayuu ka dheelmadaa. Maryan aad ayay uga warqabtay qabanqaabada arooska Axmed oo gabdha diriskeeda ah ayaa u soo tebinayay oo markaas ay sheeko wadaag ahaayeen. haa, Axmed wuxuu guursanayaa gabar xaafadda dhinac ka deganiday. waa gabar aad u da'yar, waxayna dhigataa iskuul. waa gabar ay Axmed qaraabo kora ahaayeen. waa subaxnimo Jimco ah, waa maalinkii uu Axmed aroosayay. xaflad weyn oo si heer sare ah loo agaasimay ayaa lagu dhigay guriga reerka gabadha, halkaas oo lagu balansan yahay subax hore in uu ka dhaco meherka Axmed iyo Sahro. isla subaxaas waxaa xanuunkii ku sii saa'iday Maryan wiilkeedii curudka ahaa. Maryan waxay wacday telefoonkii Axmed, balse lagama jawaabin oo cid qabanayso ma jirto. Maryan oo kaligeed ah ayaa isbitaalkii ula carartay wiilkeedii xanuunsanaa. Maryan waxay guriga uga tagatay iyo labadii carruur ee kale, gabar ay diris ahaayeen, ay saaxiibana ahaayeen. haa, waa ayaan xirsi si ay uga sii warqabto labada wiil ee kale, gurigan ay kor uga ogaato. Maryan isbitaalkii markii ay cunuga geysay, dhakhaatiirtu waxay u sheegeen wiilkan yar in uu caawa isbitaalka jiifan doono. Maryan oo isku booqsan ayaa waxaa soo wacday ayaan xirsi, waxayna ku tiri aniga subaxdii iskuul ayaan leeyahay, waana ka tegay xaafaddii ee ogow. ayaan Maryan waxay u sheegtay in ay subaxii iskuul leedahay ayna u imaato labada cunug iyo guriga. Maryan waxaa ku sii batay fikirkii iyo welwelkii, ilaa iyo haatanna Axmed telefoonka kama qabanayo. Maryan tala ayaa ku ciirtay. Maryan waxay ka fikiraysaa sida ay macquul ku tahay in ay ayada murugadan iyo dhibaatadan ku dhex jirto, Axmedna uu damaashaad iyo farxad iyo aroos hor leh uu ugu jiri karaa. waxayna daqiiqad gudaheeda ku ilowday wixii noloshooda ay farxad isla soo qaateen. isla markaasna waxaa qalbigeeda ku abuurmay ciil iyo caro oo ay u qaaday Axmed, maadaama ay Maryan wiilkeedii curudka ahaa ay isbitaal kula jirto, labadii kalena cid u cidaynaysa aysan jirin. Maryan wiilkii oo weli xanuunsan ayay isbitaalkii ka soo bixisay, waxayna keentay xaafaddii. waxay ahaaday 3 maalmood kadib guurkii Axmed. Maryan markii ay adeeg ka doonatay miis ay dadka xaafadda ka iibsadaan hilibka iyo qudaarta, waxay dhegaheeda maqleen hadal ay ku sheekaysanayaan dumarkii goobtaas joogay. hadalkaas oo ahaa Maryan way maseersan tahay, way maseersan tahay. markaas oo ay maskaxdeeda gilgileen ereyadaas iyo rafaadkii ay ka qaaday wiilkeedii yaraa ee isbitaalka ay la gashay. markii ay guriga ku soo laabatay, waxay aragtay Axmed in uu yimid isaga oo wato macaawis qurux badan oo sabar cadaan ah, oo inta joodari dhigtay geed talaal guriga dhexdiisa ku yiilay gadacad u jiifo, isna kala bixiyey hurdana meel dhexe u marayso. waxayna qaadan weysay in uu Axmed sidaan samay karo, waxaana ku sii batay caradii iyo xanaaqii ay u qabtay Axmed. Maryan ma uusan joogin miirkeeda, waxaana dabka u saarnaa biyo baasto. Maryan waxay dabka ka soo degsatay biyo baasto oo karkaraayo, waxayna hal mar ku shubtay Axmed oo hurdaayo. Axmed oo geedkii hoos jiifo ayay biyihii karkaraayay hal mar ku shubtay. sidii nin geel horaayay ayaa sawaxan iyo buuq isqabsaday gurigii. dadkii xaafadda ayaa isku soo baxay. Maryan way xasuusataa maalinkaas wixii halkaas ka dhacay. waa waxa kaliya ee aan marna niyaddeeda ka go'aynin. waa sababta ay maanta xabsiga ugu jirto oo ay qaraabadeeda ku soo xireen. maalinkaas ay ninkeeda dhibaatadaas u geysatay ayaana ugu dambaysay guud ahaan qoyskeeda. war iyo wacaal waxaa maanta uga qaalisan baqshadan maanta loo keenay. waxayna baqshadii u kala furtay si feejignaan ay ku jirto. ayadoo aamusan ayay ku bilowday akhriska sadarka koowaad. ka socoto Axmed Sheekh Cabdulaahi, ku socoto cid walba oo ay qusayso.
waxaan ahay qof dhibana ah misana og sababta loo dhibaateeyey jirkayga wuu idanqanayaa oo waxaan dareemayaa xanuun igu filan balse ma ogi in aan ahay dhaawaca dunida ugu halista badan balse waxaan ogahay in aan ahay dhaawaca dunida ugu nasiibka badan ma dhihi karo waxaa dhibkan ii geystay qof cadowgayga ah waxaan ku dhiiran karaa qayb jirkayga ka mid ah ayaa waxay si aan ku talagal ahayn dhaawac ugu geysatay qayb kale oo jirkayga ka mid ah oo iyada waa aniga qayb jirkayga ka mid ah mar waa aniga carruurtayda hooyadood marna waa saaxiibtayda koowaad ee aan taariikhda samaystay xaggayga dhaawacan waxaan u arkaa in uu laba uun mid yahay hadiyad ama abaalmarin kow waa abaalmarin laba waa canaan haddii ay tan hore tahay aad ayaan ugu farxay 6 sano oo aan isqabnay maadaama ay tahay markii ugu horreysay oo ay hadiyad isiiso haddiise tan dambe ay tahay saaxiibtay ha loo sheego canaanteeda aad ayay u kulushahay caafimaad ahaan ma aqaani sida aan noqon doono balse waxaan mar walba ka fikirayaa sida ay ilmahayga noqon doonaan dhaawacayga kadib warqadan uma soo qorin in aan cid gaar ah uga sheekeeyo nolosha qoyskayga balse waxaan u soo qoray maadaama ay arrinta qoyskayga maalmahan noqotay mid wax layska weydiiyo waxaan rabaa in aan qoraalkan ku beri yeelo xaaskayga qiimaha badan waxaana ka hadlayaa hooyada ugu dulqaadka badan ee dunida run ahaantii way sharfan tahay ammaanna igama aha oo taas waan ka afeeftay waxaana rabaa in aan aniga dartayda aysan xaaskayga wax ciqaab ah aysan ku mudanin haa sidaas baan doonayaa waxaana ka codsanayaa ciidamada qaranka iyo maxkamadda intaba sidoo kale odayaasha aan qaraabada nahnay ee arrintan gacanta ku haayo in ay xaaskayga xurnimadeeda siiyaan ma aysan dhammaynin maryan akhrinta warqaddaas oo nafsadeeda ayaa u oggolaan weysay intaas ka badan in ay akhriso waxayna bilowday in ay istusiso dhammaan ficiladii ay ku kacday oo ahaa dhammaantood kuwa qaldan waxayna nafteeda u aqoonsatay in ay tahay dembiilaha dunida ugu halista badan subaxii dambe markii maryan maxkamadda la soo taagay wuxuu garsoorihii goobtii ka akhriyey qoraalkii uu axmed soo qoray waxaana wada ilmeeyey dhammaan dadkii dacwadda ka soo qayb galay waxa uuna garsoorihii maryan weydiiyey hal su'aal oo ahayd maxaad ninkaaga u gubtay maryan iyadoo indhaheeda ilini ka socoto ayay goobtii soo istaagtay waxayna hadalkii ku bilowday garsoore maanta isma difaacayo waxaana ka shalaynayaa wax walba oo tegey burburka qoyskayga waxaa igaaga daran midda nafsad ahaaneed ee soo gaaray qoyskeena kaas oo baaqi ku sii ahaan doono inta cimrigeena ka dhiman waxaan rabaa in aan hal arrin uga faa'iidaysto goobtan dumarka ayaan rabaa in aan xaqiiqda ogeysiiyo waan ogahay in aanan ahayn qof waana laga qaato balse soomaalidu waxay dhahdaa indho runta ayay ku ooyaan dumarow raggiina ka dambeeya dumarow maseerku marka ugu horrayso waa xanaaq marka ugu dambaysana waa shalay fiicnaan laheeda halka uu maanta dareenkayga joogo in uu dareenkiina joogo u fasaxa raggiina wuxuu ilaahay u xalaaleeyey nolosha iyadaa iska gaaban ee samir u yeesha waa idinka dulqaadkiina waxa dunida lagu joogo si walba oo uu ninka ragga u qurux badan yahay hooyo ayaa dhashay si walba oo uu caqli badan yahana waxaa u dhaxday gabar gaariya oo aad u xigmad badan si walba oo uu geesi u yahana waxaa la dhalatay gabar oo ku dhiiragelisay guushaas idinkuna dumarow sidaas baa sharaf ku leedihiin waxaana kun jeer ka raaligelinayaa bulshada aan ka dhashay iyo qaranka aniga aan tirsado falkii naxariis darada ahaa ee aan sameeyey oo dumarkeena oo dhan maanan ku matelin cafis ayaana ka dalbanayaa ninkayga iyo cid walba oo arrinkan ay qusayso sidoo kale waddankaygana cafis ayaan ka dalbanayaa maryan waxaa la siiyey xorriyaddeedii balse looma soo celin farxaddeedii iyo sumcaddeedii su'aalaha aysan ka jawaabi karin waxaa ka mid ahaa haddii ay carruurteeda weydiiyaan hooyo aabba maxaa ku dhacay ama maxaa sidaas ugu gashay aabbahayn mar kasta oo ay wejiga saygeeda aragto waxay la hogataa tiiraayo iyo urkutaalo duluucda sheekadu waa inaan falka aad fal kale kaga jawaabaysaa reebin raad xun oo kale dulqaadka iyo samirkuna yihiin balaayayaasha loogu gudbo marxaladaha adag ee naftaada soo food saara sheekadan waxaa ka daawanaysaan janalka qarni joog waxaana idiin soo gudbinaya anigoo ah cabdisalaan xuseen cali sheekadan haddii aad ka heshay legsaar sidoo kale video